marabtaa inaad noqoto youtuber weliba youtuber tayeesan maaha youtuber kaliye waa youtuber tayeesan xagga muuqaalka maqalka iyo sidoo kale mawduucba markaan su'aashaas jawaabteeda marayno dadka qaarna waxay hore ka yiraahdeen haa dadna waxay yiraahdeen maya sidoo kale dadna tashwiish ayaa ku furmay marka dadka yiri haa waxaan idinka codsanaa idinka cudur daarnaa inaad wax yar isugtaan waan idin soo laabanayaa weliba anigoo aan isla socon sidaan rajaynayo dad hadda aanan si toos u dhihin maya dadka su'aashan markii ay maqleen jawaabteeda isla markii aanan haa horey ka dhihin waxaa laga yaabaa inay asbaabo haystaan waxaa laga yaabaa dadka qaar inaysan berrabinba dadkaas uma socdo waxaan u socdaa dad wixii rabo balse waxyaabo kale ay ku dhex jiraan sida inay is yiraahdaan oo kale youtube xilligan hadda la joogo yacni wuxuu noqday oversaturated oo maaragtay dadkoo dhan youtube ayay wada furteen oo maaragtay dee lama kala garan karo sida darteeda yacni meel hadda la galo ama suuq yaala ma ahan dad isleh sidaa darteeda waxa aan la hadlayo waa dadkaas waan rabay welibana inaan u sheego in sida ay u fikirayaan xaaladda ay tahay opposite-keeda social media platform marka la yiraahdo waxaa jirto in meel walba meesha ay ka shacbiyad badan tahay ama meelba markii ay dadka ku xiran ay sii bataan ayaa sidoo kalena waxaa sii bato fursadaha markaasi laga heli karo sababtoo ah meesha marka ay joogaan dad badan waxaa furmayso suurtagalnimada in qof weliba uu dadkiisa ka heli karo qofkii rabo inuu hibo dadka la wadaago qofkii rabo inuu khibrad dadka uga sheekeeyo qofkii rabo aqoon kale inuu maaragtay dadka uu kusoo kordhiyo qof weliba markaasi dadkiisa wuu ka heli karaa sababtoo ah dadka joogo ayaa aad iyo aad u badan haddii aan ku sii tusaale kale 2022 bilowgeed ayaan maraynaa hadda haddii aan dib u baxno 5 sano ama 6 sano meelahaasi xilligaas marka la yiraahdo soomaali ahaan marka laga reebo tv-yada iyo sidoo kale janaalada en music ee waxyaabahaasi soo gudbiyo ma jirin qof soomaali ah oo youtuber ah ama youtube intuu soo galo shaqadiisa fulltime markaasi ay tahay ama dhaqaale ahaan wax ka kabi kartay halka markaa in youtube lacag laga sameyna ay bilaabatay muddo laga joogo 15 sano iyo in ka badan ka hor balse maanta aan u fiirino meeqa youtuber aa jirto meeqa qof ayaa maanta youtube inay maaragtay muuqaal soo galshaan ay tahay shaqadooda fulltimeka sida hadda aniga oo kale xilligan hadda la joogo aniga youtube inkam ahaan waxa uu isaacidaa in ka badan 50% balse muddo laga joogo sanad ka hor xaaladda sidaan way ka bedelneyd waatana mar la iweydiiyey su'aasha ah imise lacag ayaad ka samaysaa youtube xilligaasoo markaa jawaabteedu ay ahayd sidan lacagta bishii kaa soo gasha youtube waa intee bro thanks horta dhanka youtube haddii ay noqoto inay lacag iga soo gasho inta bishii isoo gasho xitaa hadday ugu badato 10% kama noqoto marka taasaan kulay dhihi karaa haa waa run xaaladda xilligaasi jirta ayay ahayd in youtube lacagta aan ka helo xilligaasi aysan gaarayn xitaa marka percentage ahaan la yiraahdo 10% oo weliba xitaa ay aad uga yareed waa inta uusan dhicin markaasi isbeddelkan ka hor sanadka 2021ka sanadka 2019ka dhammaadkiisa waxaan sameeyey muuqaal aan dadka kula wadaagayay inta channelkayga uu sameeyey views ah iyo sidoo kale weliba lacag ah sanadka hadii aan geeyo waxa uu noqonayaa channelkani waxa uu sameeyey 1894 euro sidoo kale sanadkii xigay ee 2020kii oo asna bilihiisii dhammaadka jawaabtayda hadda aad maqlaysay ahayd xilligii aan duubay asna sidoo kale sanadkaas waxa uu channelkayga sameeyey sidoo kale in intii aanan ka badnayn balse sanadkii 2020kii ayay wax walba sida ay ahaayeen iska bedeleen wax walba ugu yaraan waxay noqdeen 5 jibaar ilaa iyo 10 jibaar inta u dhexayso dhinacyada kala duwan ee youtube-ka marka la yidhaahdo ka sokow qadartii ogolaashaha rabbi haddana waxaa jirtay waxyaabo badan oo aniga marka hore aan fududaysan jiray oo markaan dambe aan u kuurgalay in sida ugu fiican ama sida ugu macquulsan ee aan ka dhigi karo aan ka dhigo oo welibana aad iyo aad aan u fahmo alxamdulilah tii ayaa haddana ii sii ogolaatay markaa in ay iga soo buuxsanto dhanka marka hore uu youtube-ka iga kaafin jirin taasoona aan ku qasbanaan jiray inaan shaqo kale aado ama waxyaabo kale aan soo sameeyo si aan isku kabo isla sanadkii lasoo dhaafay bartamihiisa sida aan sanadkan bilowgiisa 2020ka aan dadka ula wadaagay aan u sheegayba waxaa ii suurtagashay markaasi inaan noqdo qof iskiisa u shaqaysto waana ii ogolaaday welibana in badan oo waqtigii ka mid ah inaan ka fogaanin gurigeyga iyo familkeyga anigoo shaqo kale aan aadaayo taasoo aan ku soo jiray sanado badan haddaba aan ku laabano su'aashii ahayd ma jeceshahay inaad noqoto youtuber weliba youtuber tayeysan haddii ijaabtaadu haa tahay waxaan kugu bashaaraynayaa inaan sameeyey
كورس مجعد اللي رادو نقو يوتيوبر تايسان وحنا كورس دان انفعيسا قف ولي بو اسله سوشيال ميديا كسو بير اما موقالو كسو قد بي غار اهان آلة دا يوتيوب كا سابت الالسي سمينت كورس دان ايا وحنا نقونا يسا اينا يجيران داد بدن او مركاسي هايو واحد دي بنانك اي اصو ساري لهايين لغا فايدي لها هدي اي تاي مددالو هدي اي تاي هيبو هدي اي تاي خبرات هدي اي تاي فرسمو قف كاسنا مركي او هلو مال او كبران كرا ام او كاركي كرا ان واحا اساق او ربا وليبان او فهمي كرا استايل كا اساق او ربا اي قابك او اساق او ربا ان اصو بانديغان كرا اساق قف مركاسي انا عاوين ويديسانين كلا ان كورس داني sagaashan boqolkiiba hadii ay tahay inuu taleefan wax ku sameysanayo iyo hadii ay tahay inuu kaamirad wax ku sameysanayba ay ka daboosho halka 10 kaleena waliba wixii su'aalaha ka soo laabtaan aan ka caawin doono taas ayaana macneedu wuxuu noqonayaa is caawin markii aniga aan kugu caawiyo in aad barato qaabka aad wax u soo gudbin lahayd qaabkaasi aad wax u soo gudbin lahayd ayaad waxa dul saaraysaa wixii aad soo gudbin lahayd isla wax kale oo aad soo gudbisay oo farsamadaasina aad u isticmaashay ayaa waxa laga yaabaa anigana inay si kale ii caawiyaan baahida kale dad badan ayaa sidoo kale rabaan inay youtuber noqdaan haddii intee qof aan aragna marka aan tiktok gooda galno tiktok goodi oo ku xiran markaasi dad farabadan kumanaan haddana markii aad gasho tiktok goodi gudaha aad u gasho oo ku tusaa inay youtube channel leeyihiin haddana channel kooda aad arkayso inuu hal muuqaal ku jiro ama muuqaal baan la soo gelin sidoo kale intee qof ayaa jirto inay youtube sameystaan oo ay furtaan kadibna muuqaal sameeyeen muuqaalkii markii ay sameeyeen oo ay isdaahdeen ama youtube ay galsheen ayadoo qofba aanan arkin intay la cabsadeen haddana tirtay sidoo kale meeqa aaminay inuusan youtube shaqeynin sidoo kale meeqa youtube intay soo galeen labadii maalmood ee ugu horeeyay ama labadii isbuuc muuqaaladooda aad loo daawaday oo youtube sidii markaasi shuruudihii wax walba markaa intay u hagaageen haddana horey u sii socodsiin waayay oo waayay macnaha ama ka faa'iideysan waayay momentumkooda maalin ma jirto ay dhaceyso ayadoona qof uu ila soo hadlin walaal Soomaaliyeed isagoo markaasi i weydiisanayo inaan wax ka caawiyo wax caawintaas markaasi ha noqoto inaan tala siiyo dhanka editingka dhanka kamerada dhanka YouTube laftirkiisa iyo siduu u shaqeeyo qof ay wax ka xaniban yihiin anigoona markaasi isku dayo in intii markaasi aan ka gaari karo aan caawiyo sidoo kale xitaa marar oo waxa jiraysay in muuqaal aan u soo sameeyo waxyaabaha dadka markaasi ay soo weydiinayaan anigoo kaga hadlayo ama muuqaal tutorial ah u soo sameeynaayo sidoo darteed markaa intaas iyo dhan marka la isku soo dardaro ayaa keentay in aan sameeyo meel oo qofkii markaasi rabo inuu wax ka barto min bilow ilaa iyo dhamaad hadii uu isticmaalayo taleefan iyo hadii uu isticmaalayo kamerad iyo computer ba oo ka heli karo waxa uu u baahan yahay maadaama ay dadka kala duwan yihiin ee darajo ahaan meesha ku kala marayaan ayaa koorsadani waxaan u kala saaray saddex qaybood oo markaasi kala ah qalin dahab iyo diamond koorsadan sameynteeda casharadan baaritaankooda isku soo aadintooda waxa ay qaateen waqti farabadan daal iyo dadaal intaba waxaan rajaynayaa marka taas inaad fahamkeeda yeelato hadii adiga aad rabto in dadkaas aad ka mid noqoto ardaydaas aan dhisayno gruubkaas aan dhisayno oo is caawin doono oo is garab qaban doono oo ayaga channeladooda subscribe isku saari doono oo ayaga isku taagi doono oo comment iska bixin doono oo ma aragtay faala iska bixin doono qof walba ii kan kale sidoo muuqaalkiisa uu arko hadii aad jeceshahay inaad ka mid noqoto waxaad raacdaa linkiga hoose si toos ah ayaad waxa u tagi doontaa meesha aad iska rejisgareynayso halkaas ayaadna ka sii arki doontaa faahfaahin badan oo qoraal iyo muuqaal dhanka ay noqotaba taasoo markaasina kuu sahli doonto qaybta adiga aad iska rejisgareyn doonto ama aad iska qori doonto aad iyo aad u mahadsan tahay waxaan rajaynayaa inaan halkaas isku aragno salaam alaykum.